golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta loo soo gudbiyay warbixinta kala fadhigii 96aad ee golahaasi. Warbixintaasi oo sheegaysa in kaabis iyo sidoo kale wax ka beddel lagu sameeyay qaar ka mid ah xeerarka dalka waxayna u dhignay sida tan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ku socota shirgudoonka golaha guurtida ujeedo soo gudbintii warbixintii iyo tala soo jeedintii kala fadhigii 96aad. Gudoomiyeyaasha gudiga iyagoo ka duulaya doodii mudanayaasha ee kala fadhiga 69aad iyo waajibaadka gudiyada ee ku qeexan xeerosaadka golaha waxay soo jeediyeen arrimaha hoos ku qoran. Gudiga shuruucda iyo arrimaha garsoorka: koow, in si degdeg ah wax looga qabto shuruucda gabowday ee aan waqtigan la jaanqaadi karin, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah, xeerka mukhaadaraadka iyo dhaqal xumida, xeerka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Laba, waa in xeerka waxbarashada ee xeer lambar 78 la iswaafajiyaa xeerka kale ee ah nidaamka xukuumadda ee heeraha ee xeer lambar 71 oo ay laba wasaaradood isku haystaan. In dib u eegis lagu sameeyo xeerka nabadgelyada guud public order law. Afar, in sida haddaba socota maxkamadaha hoos loo daadejiyo, laga dhiso xabsiyada gobollada iyo degmooyinka, xabsiyo laga dhiso gobollada iyo degmooyinka inta suurtagal ah, iyo in magaalada Hargeysa lagu kordhiyo xabsi labaad maadaama ay magaaladu ballaadhatay. Wasaaradda warfaafintu waa inay ka shaqaysiisaa isla markaana kicisaa idaacaddii weyneed ee dalka iyo dibadda laga dhagaysan jiray. Wasaaradda warfaafintu waa inay samaysaa barnaamij tayeysan oo la xidhiidha diinta, dhaqanka iyo wadaninimada. Waxbarashada, in la sameeyo qorshe ardayda ka baxda dugsiyada dhexe lagu jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta, beeraha, xoolaha iyo culuunta badda. Laba, in jaamacadaha dalka qayb ay ka bixiyaan lagu saleeyo qaybaha ay bixiyaan baahida dalka, wixii ay ardaydu baranayaanna isla markaana lagu hirgeliyo shaqada iyo shaqaalaha. Waxa ay gudigu ku tala bixinaysaa in shaqada muwaadin qaban karo aan laga shaqaalaysiin karin qof ajnabi ah, sida hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah iyo kuwa gaarkaba. Laba, in la ilaaliyo dadka shaqaalaha ah ee dibadda ka imanaya tayadooda iyo caafimaadkooda marka ay waddanka soo galayaan. Waxa xiriirka Star Television ka madaxa bannaan Star Hargeysa.